maanta oo kale 17 Sebtembar sanadii 2020 ayaa xilka ra'iisul wasaarnimo loo magacaabay maxamed xuseen roble waxaana sheekadan aan uga warami doonaa waxyaabihii wanaaga ahaa ee uu qabtay iyo waxyaabihii baalmaray inta uu xilkan joogay roble oo markiisii hore uu soo magacaabay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo isla markaana ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya wixii ka dambeeyay waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu u jeestay doorasho oo markiiba loo riday ra'iisul wasaarihii isagu ka horreeyey waxaa muran uu ka dhashay qaabka iyo sida ay u dhacayso doorashada soomaaliya gaar ahaana labada gole iyo midda madaxweynaha inta aan la soo magacaabin kadib waxaa socday kulamo gooni gooni ah oo ay wada qaadanayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka kuwaasi oo ugu dambeyn isku afahmi waayey arrimaha doorashada magacaabisii ra'iisul wasaare roble kadib waxa uu kulamo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir iyagoo ugu dambeyn la baxay golaha wadatashiga qaranka waxaana tiro dhowr jeer ah oo ay isugu yimaadeen kulamo kadib uu ku guulaystay in uu xalliyo khilaafkii ka dhashay doorashooyinka waxaana suuragashay in doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu gebagabeeyo inkastoo kuraasyo qaar ay dhiman yihiin haddii aan eegno waxyaabaha kale ee uu ku guuldaraystay waxaa ka mid ah inay isqabteen madaxweynaha tiro dhowr jeer ah inta aanan la gaarin sanad guuridiisii koowaad waxaa sidoo kale khilaaf uu ka dhashay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo kaasi oo ahayd 2 sano hase yeeshee ugu dambeyn madaxweyne farmaajo uu ka soo horjeestay waxaa sidoo kale uu roble ka hor yimid warqad ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya taasi oo ahayd in wax heshiis ah uusan la geli karin hay-adaha iyo dowladaha kale ee shisheeye inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka waxaa sidoo kalena uu diidmo ka muujiyey ka joogitaanka safar uu madaxweyne farmaajo u arkay inay dan u tahay dowladda kenya iyadoo taasi ay taagan tahay haddana waxaa dabka basiin ku sii shubay kiiska gabar lagu magacaabo ikraan oo khilaafkeedu uu sababay in arrinta ay cirka isku sii shareerto waxaana dhacay in agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa uu roble xilka ka qaado madaxweyne farmaajana uu fasaxo haddana roble ayaa magacaabay agaasime ku meel gaar ah ee uu u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaa isla sidaasi oo kale isagana magacaabis sameeyey madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo agaasime cusub oo weliba ku meel gaar ah u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa iyadoona xilligan hay-addu ay leedahay 2 agaasime oo ka kala socda madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble waxaa maalintii xigtay roble uu xilka ka qaaday wasiirkii wasaaradda amniga waxaana arrintaasi ka soo horjeestay madaxweyne farmaajo waxaana hadda dhinaca kale dalka uu leeyahay 2 wasiir amni iyadoona weli ay taagan tahay arrintaasi ka dhalatay kiiska ikraan maanta ayay ahayd in loo dabaaldego sanad guurada koowaad ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble hase yeeshee halkii looga baahnaa in dalka uu u jiheeyo doorasho kana shaqeeyo amniga guud ee dalka waxaa khilaaf u dhex yaallaa mas-uulkii ugu sarreeyey dalka maxamed cabdullaahi farmaajo cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya